waa hagaag dhageystayaal aynu ku bilownay wakiilada gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya qaabilsan sida wakiilka gaarka ah ee xogiyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka midowga Afrika ayaa golaha amaanka ee qaramada midoobay ka jeediyay khudbado ay hoggaamiyasha Soomaaliya ugu baaqeen inay ka fogaadaan siyaasad aan loo dhameyn isla markaana ay ka gudbaan ismariwaaga ku aadan hanaankii doorashada ee horey loogu heshiiyay Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka hor jeediyay golaha amaanka waxaa sidoo kale halka hadalka jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirizaaq hadaba nuxurkii wixii halka ay ka yiraahdeen waxaa warbixintan ku eegaysa Samira Cabdullaahi Jaamac Shirka golaha ammaanka qaramada midoobay ee shalay gelinkii dambe ku qabsomay qaab fogaal arag ah ayaa warbixin ka dhageystay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan qodobada James Swan oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa ugu horeyn waxa uu mahadceliyay dadaalka iyo hunnafti hurnimada ciidamada Amnisom ay ka wadaan Soomaaliya ayna ku garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007 Swan ayaa sheegay in kulanka golahani uu yahay mid xilligiisa ku soo aaday laguna eegayo isbeddeladii muhiimka ahaa ee Soomaaliya ka dhacay todobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyay wuxuu sheegay in xiisadda si adkaanaysa ay khatar ku tahay dib u dhiska dawladnimada Soomaaliya ee horumarkeeda iyo nabadgelyada hadii buu yiri aan xiisadaas lagu xalinin wada xaajood iyo gorgortan taas oo maslaxada dalku ku jirto nasiib darro ayuu yiri taas beddelkeeda waxaan aragnaa qar iska tuurnimo iyo cadaadis sii kordhin kara khatarta uu kaliya James Swan ayaa inta ku daray in ismariwaaga ka dhixtaagan siyaasiyiinta Soomaalida uu hor istaagay heergelinta qaabka doorasho ee lagu heshiiyay bishii September. The political standoff among key Somali leaders has blocked implementation of the electoral model agreed. Ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhixtaagan hoggaamiyasha Soomaalidu wuxuu hor istaagay heergelinta hanaankii doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen 17kii September 2020. Hannaankaasna waxa ansixiyay labada aqal ee baarlamaanka waxa sidoo kale taageeray jilayaasha kale ee siyaasadda hase ahaatee hirgelintiisa ayaa muran ka taagan yahay But implementation is in dispute. Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ayaa ku dheeraaday marxaladihii uu soo maray heshiiskii 17kii September iyo kulamadii ka dambeeyay ee uu ku tilmaamay kuwo mare dhal ahaa hase ahaatee qalinka lagu duugin Iswaan ayaa xusay guddigii ay xukuumadda u saartay xalinta qodobadii uu khilaafka ka taagnaa oo ay ka mid ahaayeen guddiga doorashooyinka qaabka loo soo xulayo xubnaha matalaya Soomaaliland iyo arrimaha gobolka Gedo intaa wixii ka dambeeyayna ay dawladdu ku baaqday in hoggaamiyeyaashu ay isugu yimaadaan Muqdisho balse ay qaadiceen maamulada Puntland iyo Jubaland James Swan ayaa hadalkiisa oo dheeraa ku sheegay in si horey loogu socdo ay hoggaamiyeyaasha Soomaalidu ay khilaafkooda ku xalliyaan qaab kasta oo suurtagal ah To move forward on this path, it is imperative that Somali leaders use all Si horey loogu socdo, waa muhiim in hoggaamiyeyaasha Soomaalidu ay adeegsadaan wada kasta oo loo mari karo wada hadal iyo wada tashi ay qayb ka yihiin jaamilada siyaasadda iyo xubnaha saameynta ku leh bulshada rayidka ah si codadkooda muhiimka ah loo maqlo. So that their important voices are heard. Iswaan ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyay xaalado u baahan in si degdeg ah wax looga qabto sida la dagaalanka Al-Shabaab ka hortaga cudurka COVID-19 iyo ay xabaan ee dalka ku habsaday dhanka kale waxaa qodobad dhinacyo badan taabanaysa isna ka jeediyay shirka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirizaaq kaas oo sheegay in dawladda ay tanaasul badan sameysay balse wax laga dhaqaajin la yahay aqaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada The two federal member state leaders waa nasiib darro in laba ka mid ah maamul goboleedyadii qalinka u hayay heshiiskii siyaasadeed ee 17kii September ay caqabad ku noqdaan in heshiiskaas mar kale la gabagabeeyo ayna diidan in ay ka soo qayb galaan kulanka hadaba in madax furasho loo qabsado rajada dadka shacabka ah iyo deganaanshaha dalka si loo gaaro dan gaar ah waa dhaqan aan dimuqraadi ahayn Wakiilada dalal dhowr ah ayaa cambaareeyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho waxaana ay madaxda Soomaalida ugu baaqeen in wada hadal la isugu yimaado si xal looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya Samira Cabdullaahi Jaamac aad ayay u mahadsan tahay haatana aan eego qaar ka mid ah dhageystayaasheena oo dhanka Facebook aragtidooda nagula wadaagay waxa ka mid ah Maxamed Shaafi Sheikh Xasan
waxa uu joogaa caabud waaq waxa uu yiri hoggaamiyasha Soomaaliya ee lagu baaqay inay ka dheeraadaan hanaan doorasho aan loo dhameyn waa soo dhaweynayaa baaqaasina runtii waa mid loo baahan yahay in lagu dadaalo buu yiri sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo loo wada dhan yahay laguna wada qanacsan yahay sida dalka looga samato bixiyo xaaladda siyaasadeed ee cakiran Xamde Muuse Saalax waxay joogtaa magaalada Baran waxay tiri baaqaas loo jeediyay waa inay Soomaalidu qaataan isla markaana ay miiska wada hadalka isugu yimaadaan bay tiri si xal lagu gaaro ismariwaaga ka dhaxaloosan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo doorashada Soomaaliya waxay noqotay mid murankeedu sal dheeraaday waxaana rajaynayaa in siyaasiyiintu ay tanaasul sameyn doonaan